جامعه سناغ يونيفرسيتي ايا مناسبات بلارن وقبتي 700 ارده او كقلين جبيي كليتها عافيمات كبيره وحبرشدا يا كليتها مامولكيه مارينتا الدفعه ما انت كقلين جبسي جامعه سناغ ونقون يا دفعه دي لباد ايا وها مناسبه دوده لو قبتي هولك جامعه سناغ مغالده عير غابو وحنا مناسبه داسي ارده كو قلين جبينيسه كسو قيب غلي وزير الدوله وزاره وحبرشدا سوماليلاند وزير كخيغنكا وزاره غاشانديغا سوماليلاند مسؤولين مامولكا غوبلكا وحبرشدا degmada iyo maamulka jaamacadda Sanaag macallimiin iyo marti sharaf kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre in 730 arday ay maanta dhameysteen waxbarashadoodii jaamacadda oo ah dafcadii labaad ee jaamacadda ka qalin jabisay kuwaas oo buuxiyay shuruudihii loogu talagalay ee waxbarashada koobaad ee jaamacadeed diploma iyo degree waxaan hambalyeynayaa ardayda juhdi badan gelisay ee muddo badan soo dadaalaysay ee guusha haleeshay maanta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidoo kalena waxaa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira waalidiin qurbajoog arday iyo mas'uuliyiin kale ardaydan quruxda badan ee badan soo tabcaysay wax leedahay hambalyo farxad bay noo tahay maanta reyn bay noo tahay maanta waxay noo tahay waa noo dilaacay maanta waxay noo tahay in badan meel aan hisanaynay dhimu akibiriyo waxaynu maanta ka codsanaynaa inay jaamacadda min hal macalin muddo sannada mushaarkay naga bixiya cilmiga ka daalina ee halka ka saxootiy halka wadardaan aan ku darayo waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ee aad intaa kusoo tabcaysay waxa loo baahan yahay inuu ka muuqdo bulshada gobolka Sanaag waa lagu shaqeeyaa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ani Saalax Xaaji Xasan Mayrka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fulay waxaan aynu si gaar ah doonayna maadaama magaca gobolka jaamacadda uu qaadatay inaynu si wanaagsan wasaaraddu ay ula shaqeyso ardayda maanta ilaahay nasiibka noo siiyay farxaddoodii inaan si farxad bay ii tahay inaan qalin jabintii labaad ama qalin wareejintii jaamacadda Sanaag aan ka soo qayb galo waxaan leeyahay cilmiga aan barateen alla subxaanahu watacaala idinku anfaco insha allahu heegu baanu diinnahay way barbar taagannahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga somalilan maxamuud warsame jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada somalilan maxamed xaaji aadan cilmi ayaa iyaguna halkaasi ardaydii ka qalin jabisay uga hambalyeeyey farxad weyn bay noo tahay madashani munaasibaddan inaanu maanta idinkala soo qayb galno waa shaqada qaranka waa qadar inaan idiin hayno waa qiimaha jaamacadda Sanaag ay leedahay koowaad tacliinta inaanu kobcino waxbarashada inaanu kor u qaadno qofkii kaalin gala ee meel yimi waa mid ka go'an xukuumadda uu galwadeenka yahay madaxweynaha qaranka ardayda 730 ee afarta kuliyadda caafimaadka kuliyadda beeraha kuliyadda ganacsiga iyo kuliyadda waxbarashada maanta ka qalin jabinaya ee nasiibka u helay aad baan u hambalyeynayaa hadalladii halkan ka baxay ee dardaaranka lahaa dowladda wax loogu bandhigayay maamul qaadaynaa waanu ajiibaynaa waanu aqbalaynaa waayo xukuumaddu ku ballan qaaday inay tacliinta sare tayaysiiso jaamacadaha badankoodana waxaynu ugu talagalay bajet xoogaa ah oo lagu kabayo sidii ay tayo u lahaan lahaayeen aqoontana ay u kordhin lahayeen waxaan maanta halkan idinku bashaareynayaa in tacliinta sare ay ku caawinayso jaamacaddan lacag dhan $9,000 sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada maanta ka qalin jabisay ee dhowr iyo toban sannadood runtii u soo sabirtay inay ku guuleysteen wixii ugu qaalisanaa oo ah aqoontii aan gabagabadiina maamulka jaamacadda Sanaag University waxay shaadeen sharaf gudoonsiyeen xubnihii mas'uuliyiinta ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyadoo sidoo kale ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag shahaadooyinkoodii la gudoonsiyay Cabdiraxmaan Axmed Ilsarar